gudoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineer Yariiso ayaa ka qayb galay kulanka qaxootiga adduunka oo ka dhacay magaalada Geneva duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineer Yariiso ayaa magaalada Geneva kaga qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee qaxootiga adduunka shirkan oo ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood iyada oo lagaga arinsanayo xal u helista dhibaatooyinka ku xeeran nolosha dadka qaxootiga ah iyo sidii xal waara loogu sameyn lahaa dadka barakacayaasha injineer Yariiso ayaa ku soo bandhigay shirka caalamiga ee qaxootiga caqabado haysata dadka barakacayaasha oo ku sugan caasimada qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir ee dib u dejinta barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu sameyn lahaa Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa dhibaatooyin ka dhashay colaadihii sokeeye kuwaasi oo sababay barakacayaasha kumanaan qoys haatanna waxa aan ka wadnaa Muqdisho qorshe aan ku doonayno in aan nolol wanaag u abuurno dib u dejinna aan ugu celinno bulshada in ka badan 500 oo kun oo barakacayaal ah oo ku barakacsan gudaha gobolka Banaadir ayuu yiri gudoomiye Yariiso gudoomiyaha ayaa ku adkayay beesha caalamka muhiimadda ay u leedahay maamulka gobolka Banaadir in lagu gacansiiyo qorshaha xal loogu raadinayo dadka barakacayaasha gaar ahaan dhinacyada dib u dejinta shaqo abuurka iyo adeegyada aasaasiga ah gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineer Yariiso ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Geneva waxa uu kulamo gaar ah la qaadan doonaa madaxda caasimadaha kale ee caalamka si uu ugu shaqeeyo horumarinta xiriirka Muqdisho ay la leedahay caasimadaha kale isaga oo mudnaanta siini doona sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii ku salaysnaa iskaashiga iyo isdhaafsiga khibradaha ee Muqdisho ay la wadaagtay magaalooyinka ugu caansan dunida